xasan sheekh maxamuud madaxweynihii hore ee soomaaliya warbaahinta shir jaraad u qabtay ayaa si kulul uga hadlay go'aankii ka soo baxay xukuumadda federaalk ee soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira. xasan sheekh ayaa sheegay in madaxda dowlad goboleedyada ee garab taagnaa ra-iisul wasaaraha aysan go'aankaasi ku mateli karin dadka iyo goboladii loo doortay. go'aanka soo baxayna u yahay mid kala dhantaalaya ummadda soomaaliyeed ee la daalaadhacaysa dhibaatooyinka badan oo ay la kulmeen. dalkan hadda ayuu kala taagan yahay, soomaalilana naga maqan, buuniya isu taagnay leh, wadaxaajoodkeeda muddo lagu soo jiro la raadinayay, qaar kale maanta haddana in ay sabab loo abuuro ay ayaguna waa buuniyan isu taagnay biri inay yidhaahdaan sababi karto. dalkan suurtagal ma aha doorasho oo degaan hebel iyo degaan hebel iyo maamul hebel iyo maamul hebel ka maqan laleeyahay in la qabto, suurtagal ma aha. midnimada dalkaanay dhaawacee, wadajirka ummadday dhaawacee, dowladnimadaynay dhaawacee. ra-iisul wasaarehen oo u weynyahay iyo madaxda dowlad goboleedyada ee la taagna siday u dhaqmeen sax maaha. waxaan qabnaa kuwa waa kuwaas waa maqan yihiin, waa laga tashanaa, waa laga soconaa laleeyahay. waan leenahay war midnimadii wax u dhimaysa ayaan saa la yeeri. kuwa kale ee saaxiibada taagnaa inay ra'yiga meesha ka sheegeen kuma masalaan dadkii shala doortay ra'yigaas ra'yi degaanadooda iyo dadkooda ay qabaan ma aha, mana ku habboona walxaanay dadka ku matalin inay sheegaan. ma habboona in ay madaxweynaha maanta fadhiyo ayaan kursiga usoo boobaynaa, usoo dhacaynaa, dadka annagaa soo gacan maruujinayna in la yidhaahdo sax maaha. madaxweynaha jamhuuriyaddana waxaan leenahay qaarna waa laga maarmaa inaad tiraadid, qaarka kalena ciidamaan u daabulaahu geysanayo maxaan ku yidhaahdaayo xoog dadka iigu soo afduubayo. nimanka odayaasha inta la taagnaa saaxiibadaana ay raalli ku yihiin dadka soomaaliyeed ee deegaanada ay dowlad goboleedyada maanta meesha jooga iyo matalaan lamana boobi karo, ciidana laguma boobi karo. haddii shalay doorashooyin qaarkood xoog iyo ciidan lagu boobay, tani intii hore waa ka weyn tahay. ha loo gogol dhigo, ha loo tartiibiyo, ha loo dhimriyaan leenahay. dalka in laysku haayo ayuu u baahan yahay. madaxweynaha dalkan oo ishaysto, isla jiro, israbo, isla fadhiya meel, go'aano wadajir a gaaro ayaa shala lagu wareejiyey. dadki iyo dalkiina inuu isku haayo oo sidaas ku sii xukumo hadduu joogayo oo si sharci ku joogayo. haddii aanu joogaynina dalki oo ishaysto iyo deegaanadii oo ishaysto mid ah oo wareejiyo ayaa looga fadhiyaa madaxweynaha. gadaal inuu inta fadhiisto dadka soomaaliyeed inuu la hadlo u diido, dadka maxaan ku yidhaahdaa saamilayda ee siyaasadda doorka kule inuu la hadlo u diido, ee dad kale sidii ruuxaanti uu ka soo dhex hadla madaxweynaha xal uma keenaysee. waxaan leenahay madaxweynuhu ha ku noqdo taladaas, dib ha u noqdo oday soomaaliyeed, ha noqona uu hadda ka hor dadka ballan qaadee wuxuu ballan qaadee ha fuliyo, oday soomaaliyeed ha noqdo. hadalka madaxweyne qoorqoor ee ahaa in musharixiinta mucaaradka iyo madaxweynayaasha puntland iyo jubbaland wax jawaab ah aysan ka helin dowladda soomaaliya ayuu ku sheegay madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxba kama jiraan. saddexdii qodob oo ugu taagnayd oo ahayday guddiga doorashooyinka, qadiyadda somalilan iyo qadiyadda jubbaland ee gobolka gedo, saddexdaas arrimood ayaan arrimaha taagnay, isfaham fiican inay kasoo gaareen oo ay maxaanku yidhahday isaga soo garteen guddigii maxaanku yidhaahday doorashooyinkan wixii ka qaldan in laga saaro, arrinta somalilan in ay reer somalilan intay isku yimaadaan wax isla ogol yihiin ayagoo ay consensus ku yihiin, wada ogol ku yihiin inay la yimaadaan sidaas doorasho ay ku galaan, iyo arrinta muxuu ahay jubbaland gobolka gedo oo iyadana ay dib ula noqonayaan madaxdii muddo saddex maalmood ana inay jawaab nagu soo celi doonaan oo ay finalka noo soo sheegi doonaan, khaasatan arrinta gobolka gedo khusayso. nasiib darro waxaan rabaa dadka soomaaliyeed inaan u sheego madaxdii naga soo tagtay ee garowa nooga soo tagtay ee saddexda maalmood oo muddada naga qaatay naguma soo noqonin, jawaab naguma soo celinin. markaan madaxweynaha jamhuuriyadda iyo raggii kale dowlad goboleedyada naga maqnaa markaan u nimiday oon arrintii u sheegnay sidaana la isla gartay nama ayan dhihin naguma soo war celinin. bannaankan ka maqalnay murashaxiinta doorasho ma ogola iyo intay diidan yihiin iyo waa u sheegnay iyo liiskii keenaan dhahnay iyo waxyaabo sidaas oo kalaa. waxaan rabaa dadka soomaaliyeed inaan iyaduna u sheego qadiyadda maanta taagan qadiyad oo makaanika ah oo bakeerigan inta ka qaada inta dhig amaaha, waa qadiyad process ama muxuu ahaay wadiiqo inay marta laga rabo, kalsooni u baahan, wada ogol u baahan, maxaan ku yidhaahday isfaham iyo muxuu ahaay is-aaminaad u baahan waay. marka arrintaasi waxay ku habbooneed labadii talo soo jeeday mid ka mid ah jirta, haddii wax lasoo soo garta xataa
in la qaabeeyo oo shir inta la isugu yimaado shirkaas maxaa ku yiraahdaa lagu waxeeyo oo lagu soo gunaanado oo la yiraado intaana saasa u garanay intaana saasa u garanay halkaan waa noo dhimantahay ama waa dhameystirn la yiraahdo sidoo ma ayan dhicin anagoo wali sidii uga dhursugeyna madaxdi waxaad aragtay ayay sii daayeen Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku eedeeyay dawladda haatan dalka ka talisa in heshiiskii 17ka September ee arrimaha doorashooyinka laga gaaray ay gacanteeda ku burburisay balse musharaxiinta mucaaradka ay diyaar u yihiin doorasho xor iyo xalaal ah in dalka ay ka dhacdo waxaa baryaan suuqa la geliyay nimanka musharaxiinta ma rabaan doorasho 8 February in la gaaraa la rabaa kana la rabaa war anaga sida aynaba tala xumo iyo hoog kamaba talinaba dadkii ka tali lahayna maahin dalkaanu meel u jeheysan 8 February in la gaaro cidda mas'uuliyadda ka maanta haysa horta mas'uulka anaga mas'uulka ma ahayn shalay heshiisyaa la galay dhuusamareeb 1 dhuusamareeb 2 3 dhuusamareeb shalay waxaa la lahay waa laga soconaa la lahay ayadoo dowlad goboleedyada qaarkood maqan yihiin waxaa xaqiiqo noqotay inaan laga soco karin Muqdisho la isugu yimid bishii September waa la heshiiyey heshiiskii waa maanta dhaqangelintiis wax la isku haysto nasiib darro dadka Soomaalida inay fahmaan waa heshiiskii inuu dhaqan galo waxa diidan waa dawladda federaalka waay iyo intii maxuu ahaa inay wax u hoosaasisan rabto iyaga waaye waxa dalka ciidamada ku daabulaya doorashada in la boobo in la xoogo in la dhaco oo murashaxiinta mid ka mid ah oo la yiraahdo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in wax loo dhaco wax loo boobo rabaan war ummadan masiirkeeda lama dhici karo heertii lamana ordi karo kuwa rasaas ku aaminayana ka joogaan leenahay madaxweynahan ka joogaan leenahay dalka 8 February annagu taariikh qoran oo dastuuri oo meel taalo waay waa laga guuriyay waa laga guuriyay muhiim ma dhahayn laakiin xalan rabnaa wax socdaan rabnaa doorashadii aan rabnaa oo si sax ah ku socotaan rabnaa hadii doorashadii si sax ah ku socoto 8 February ay nala dhaafto waaba socotaa waaba ku dhex jirnaa maanaaga ka dhex gayli karno laakiin doorashadii la bilaabi ma 8 February ay rabaan dadka lagu eedeyna wax kale uma aragna ee waqtiga in la sii durugsado in la rabaan u aragnaa ugu dambeyn Xasan Sheekh Maxamuud oo la weydiiyey waxa kaga qorsheysan musharaxiinta mucaaradka ahi haddii dawladda ay qabato doorasho ay ka maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland iyo musharaxiinta mucaaradka ahi waxa uu ku jawaabay haddii dawladdu wixii maanta ay ku dhawaaqday inay sii wado ay go'aansato ay ku adkaysato wax fiican maaha waana wax aan ka digayno aan diidayno annagu markaas tallaabo kalan qaadi doonaa annagu tallaabada aan qaadi doono waxaan rajaynaynaa inaan loo baahanin oo aanay imaanin oo miirka dawladdu intu soo noqdo ay doorashadii dhulka soo dhigtaan jeeda wafdi ka socda dawladda Kenya ayaa maanta ku soo wajahan magaalada Muqdisho si looga hadlo xiriirka labada dal oo muddo go'an Xanad Maxamed ayaa warka faahfaahintiisa ino haya wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Balal Cismaan ayaa qaybilay wafdi ka socda ur goboleedka Igad kuwaas oo ah gudiga xaqiiqraadinta xaaladaha ka jira xuduudka Soomaaliya iyo Kenya waxaana wafdigan horay u booqdeen degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya Igad ayaa gudi xaqiiqraadina u saartay xaaladda xuduudka kadib markii ay dalbatay dowladda Soomaaliya waxa ayna gudigaani ay dib u soo celi doonaan xuq ku saabsan waxay ku soo arkeen goobihii ee kormeerka ku tageen ee xuduudka iyo kulamadii mas'uuliyiinta labada dhinac ay la qaateen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa maalinta Isniinta safar ku tagi doona waddanka Djibouti si mar kale Igad u bilowdo dadaalada iyo tallaabada xigta ee la doonayo in dib loogu soo celiyo xiriirka Soomaaliya iyo Kenya dawladda Soomaaliya ayaa bishii December ee sanadkii tagay 2020 waxay xiriirka u jirtay dawladda Kenya iyadoo albaabada isku dhufatay safaaraddii Soomaaliya ee Nairobi kadib markii kala soo baxday diblomaasiyiinteeda ku sugan dawladda ayaana ku eedeysay inay fargelin ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya wararka ayaa waxay intaasii ku darayaan in wafdi ka socda dawladda Kenya maanta uu imaanayo magaalada Muqdisho si loo bilaabo wadahadalada lagu soo celinayo xiriirka Soomaaliya iyo Kenya kaasi oo garwadeen ka taawr goboleedka Igad waxaan xusid mudan in ciidanka Cabdirasiid Janan wasiirka amniga Jubbaland ay ka guureen bishii hore xarun ay ka deganayeen magaalada Mandheera kuwaas oo la tilmaamay in laga qariyo wafdiga Igad ee tagay xadka labada dal qilaaf salka ku haya maaliyadda gobolka Hiiraan oo noo dhexeeya madaxweyne ku xogeenka Hirshabeelle iyo gudoomiyaha gobolkaasi oo ka taagan magaalada Baladweyne Cali Cilmi Salaad waxaa soo shacab baxay qilaaf waayadan taagnaa oo u dhexeeyay madaxweyne ku xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Aagar Yuusuf Dabageed iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeeti Cismaan isfahamwaaga u dhexeeya labadan mas'uul ayaa xalay cirka isku sii shareeray kadib markii
مدحوين كحجين كمامل كاسة دبجيد أودري حرونة مالية دا قبل كا خلاف كا أيام السلك كوه يا أرمها مالية دا قبل كا ورك غار أي شيء يا إن مدحوين كحجين كهيرشبيل يوسف أحمد هاجر يوسف دبجيد وعلي جيت كدل بدأ ينصور جيل عقد أوه يا مامل كا قبل كا بلس قدومي جيت وأرن كاسة وقاشان كأضروري لأن عكلا مليشيات كدوان ولكلمي وزير كريمها جذها جنرال مختار حسين أفرح اللي وحري حرد أيضا كلام جلاي أي حلس مدي جذود وحنا للشيء يجي يهوب كذا يسجب حين لما جلاي كدي مركز هذا الشيء لو فلو أي بل ما هو كقاعدة وزير كريمها جذها مليش إذا أي كوب يسهب كفود وحنا ورك قار أي شيء يعني إنه سعد ووان مركز وحلنا يتبع شد أي خبان ورك أي أنت هسيقدر أي إنه رجوعياش مليش إذا أي شيء إن وزير أفرح وكبلن قاعدة إن لقرمين دونه بلس بلنقات كاس وستن لن وح نتيجة كوحو بيسانو أن لقرن هيبتو دا يا حالي وحي بمبانو كوير لن حرون تايكو شقيان مامل كديغان كاقرزبالي اي دولت كمقالة مقدشو بمبانا دا كدبا يا وحا لامقل رساس حوغانو ايريدين عيدما دا بوليس كي هرم عدكلو يقانو كوا سو يلانين يا أمنيقا ودد حريرسا مقالة مقدشي يافقوي انت لوغي افر روح ياكو داوا عن تيبوم كي حالي لقو وير kuwaas oo isku gujira ciidanka ilaalinaya xarunta maamulka iyo waliba dad shacab ah oo goobta kaag dhawaa dadka deegaanka oo la hadlay radio kulmi ayaa sheegay in qasaaraha uu intaas ka badan karo maadaama ay jireen xabada wiifta oo dadka qaarkii guryahooda ay ugu tagtay balse aanan la ogeyn xaqiiqada dhabta ah ciidamada booliska oo holgalo durbadii bilaabay ayaana la ogeyn in gacanta ay ku soo dhigeen ranka bambaanada ku tuuray xarunta maamulka Garisbaaliya madaxweynayaasha maamul goboleedyada taabacsan dawladda ayaa xalay kulan gaar ah ku yeeshay magaalada Muqdisho kadib go'aankii xukuumadda ee doorashooyinka Cabdisitaar Xaaj Cali habeenimadii xalay ahayd waxaa kulan saacado qaatay Muqdisho ku yeeshay madaxweynayaasha dawlad goboleedyada Galmudug Kirshabeelle iyo Koonfur Galbeed kulanka qorqor Cali Guudlaw iyo Cabdicasiis Laftagreen ayaa yimid saacado un kadib markii ra'iisul wasaare Roble uu ku dhawaaqay in dalku uu galayo doorashada dhinaca iyadoo arrintaasi musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ay warka soo saareen kana hor yimaadeen xubno ku dhow saddexda madaxweyne goboleed ayaa laga soo xigtay in shaki badan ay ka qabaan go'aankii ay habeen hore qaybta ka ahaayeen oo lagu gaareen doorasho la qabto isla markaana ay doonayaan in xal la raadiyo wararka la helay ayaa sidoo kale sheegaya inay doonayaan in marka hore ay kulamo la yeeshaan musharaxiinta mucaaradka si gaar ah madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa arintan aad u doonaya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kari Qorqor ayaa sheegay maalintii shalay ahayd in madaxda dawladda ay tanaasul ka muujiyeen arinta doorashada laakiin Puntland iyo Jubaland aan laga helin wax tanaasul isagoo sheegay in dadaaladii ay ku bixiyeen arintaasi aysan waxba ka soo bixin kulankan dhexmaray madaxweynayaasha dawlad goboleedada Galmudug Koonfur Galbeed Hirshabeelle ayaa iskaga xog wareystay xalinta khilaafaadka ka jira doorashada maadaama ay guul dareysteen dhexdhexaadinta ay wadeen ururada bulshada rayidka iyo madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland lamana ogaan natiijada ka soo bixi doonta iyadoo xukuumadda iyo dawlad goboleedada taabacsan ay isla qaateen in la gudo golaha hirgelinta doorashada ilaa hadda ma cadda talaabada xigta ay qaadi doonaan saddexdan madaxweyne dhageysi la warka subaxnimo xidhan kaga imaanaya shabakada wararka ee kulmi wasiirka socdaalka dalka Isbain ayaa sheegay in afar qof oo ku yaraan ay ku geeriyoodeen dabeelo baraf wataa oo ku dhuftay waddankaasi ayna istaageen dhammaan dhaqdhaqaaqyada gaadiidka noocyadiisa kala duwan laba qof oo ka mid ah afarta qof ee geeriyootay waxaa asaameeyay daadadka ay sameeyeen wabiga dhinaca koonfurta ka soo fatahay sidoo kale waxaa jira laba qof oo ku jira xiryaha barakacyaasha ay qabow ugu dhinteen waxaana laga daadgureeyay dad ka badan 1500 dabeelaha barafka wataa ayaa Isbain lagu arag muddo ka badan 50 sano ugu dambeyntiina madaxweyne ku xogeenka Mareykanka ninka la yiraahdo Mark Baines ayaa waxa uu sheegay inuu 20-ka bishan ka qayb gali doono xaflada calimasaarka madaxweynaha la doortay ee Joe Biden iyo ku xogeenkiisa Kamala Harris oo halkaasna uu xulka ku wareejin doono jamcihii ayaa madaxweynaha Mareykanka Trump waxa uu sheegay inuusan xadiri doonin xaflada calimasaarka madaxweyne Biden oo loo doortay bishii November madaxweynaha dalka Mareykanka